waa saacadihii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqista golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya oo xambaarsan arrimo dhowr ah marka loo eego qaabdhismeedka golaha fulinta iyo shaqsiyaadka ka mid noqonaya. Madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa ku jira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee magacaabista golo wasiiro cusub ee uu dalku yeelanayo. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka, iyadoo qaabdhismeedka golaha fulinta uu wax badan kaga bedelnaan doono sida lagu wado xukuumadii hore. Tirada wasiirada ayaa iluhu sheegayaan inay noqon doonto 25 wasiir, halka xukuumadii hore ay ka koobnayd 26 wasiir. Ilo wargal ah ayaa Shabelle TV u xaqiijiyay in maanta ugu dambeyn la shaacin doono xubnaha cusub ee golaha wasiirada Soomaaliya kadib markii ay soo dhammaadeen la tashiyo ku aadanaa xubnaha golaha fulinta ee Soomaaliya. Shaqsiyaadka la filayo in xubnaha golaha wasiirada ay ka soo dhex muuqdaan waxaa ka mid ah, sida iluhu ay sheegayaan, Sheikh Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur oo mar ka mid ahaa hogaamiyaasha xarakada Al-Shabaab, kaasi oo loo magacaabi doono sida xoguhu sheegayaan wasiirka diinta, awqaafta iyo la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Afhayeenkii hore ee xukuumadda Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallimo, ayaa ku yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook-ga, xabsi ilaa wasiir ku soo dhowow, taasi oo sii xoojinaysa tuhunka la xiriira in Mukhtar Robo Cali Abu Mansuur uu ka mid noqonayo ama uu ka soo dhex muuqanayo golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale, xogaha ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ku waramaya in la baabi'iyey dhammaan wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka, halka wasaaradda dastuurka lagu lamaaniyey wasaaradda cadaaladda oo noqon doonta wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Golaha wasiirada la magacaabi doono ayaa ku shaqeyn doona halkudhigga siyaasadeed ee madaxweynaha iminka talada dalka haya Xasan Sheekh Maxamuud, halkudhiggaasi oo ah Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Zikriya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo farriin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.